ما يركب مركان سنانا وتكا أو ما أنت حفيز كيس جلا وأنا لقى سوء ليا إذا نو مسي ديسو وعلى دبو نقدوا على إذا نمن طوانا إلى رمضان إلى حلقة أنا قوم تاجني درد هوسة وح وح ناقب تنا ما هينو وضدني نيو عدنا ما مران ما نيا عدنا ما لها إن الدولة وده كمان كتر سنين بعد مدة ما أنت وح تاجنا وضدي نشكر حري سي حافظ الشيخ نور شيخ مارك الله إذا عدا een sidaad wada arkaysaan horta bohola ka dilacay xaafadan aanu 19 sano deganaa een mar ay ka xun tahay wiilina may soo marin wada doosa waxaan u sheegaya in xaafadeedu saatay xaafada soo gacan libaaxa ya maayir kumalaha xaqan de maba soo eegay waa bil xisaab ya waxaan maayir ka codsayna duxiraas ka dilacay inuu soo yimaado xaafadan laa midun bay noqon doontaa dacsuur bixiya albaanna iyo dadkii ku soo doortay baan إن عجارك يا تيجي سين مقالون كلا قيب ستة حافظ ضيدونا إيه إنه عصور تيدا هاي صنع أنا قلنا تيدا إنه إسكي وحق بسقو بلونه الله بدأ من دون بينقون الله بدأ كي نقول سوين دوسو شيء جدون تا بعند إنه حركة مير كو جيب يتيجي إنه جيب لي تيجي وحوجا هبونيد إنه جيب جاي ما دو صب وخذ بلش الله قعد وقت جا واي مير كورن مين أنا قوين مدحون أنا كو دارين أنا بين وشيء مين يبقى أنا كأهل إنه حي هيد وددن وددن إنه إم بدن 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 كهذا لي إذا إنه إما ويدي قفنا أنا محاك ولا ذي هذول نجح نصدم ما أنت أنا دكتور جيسن كرين شرر كاس أنا قد لاعي وحي نقطة محيد ميل بري هوري اللي جوري يأكل أدمودا ميل أنا مرة ما هي صنع ميل دكتور يقول مرة ما هي صنع ميل عقل مرة ما يشرو ميل باور مرة ما يشرو تو تعدد كحافظة جوري هوا دجلا إن بدن بنو موجة إيجي ني وحنا أرضي ذا لقى حافظة لقى تساكم ذا بس كي نوم سومري كرم وددي أو يحنا ورانا يا وددي نن مسومري كرنا بس كي أنكو دبنا يا دون هاي أرضي ذي wadadan aan hadda taaganahay waa wadada kuweediga loo yaqaan waxa isku xidha xaafada kuweediga iyo sidoo kale xaafada sheekh nuur waxa adeegsada bulsho tiro badan iyo sidoo kale gaadiiley hadaba bulshadaasi iyo gaadiileyda xaafadan ku dhaqan ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay wadadan sidoo kale waxay baaq dheer u direen maayirka caasimada Hargeysa waxana ka mid ah hadalladoodii sidatan wadadani نيا وعدنا ما مقران ما نيا عدنا ما لها إن الدولة وده كمان كتر سنين بعد مدة واحد وجود ميسي برجو سيران يقول له كشري أي إن يرى مدو بيسا المري حدين يصير مدو بيسا المري هنا مركيبا ده تقصي ده يربا با أي واحد ثاير كتر سنين يا كشر سنين يكاريونا وحاول إلا حلقي سيران إلا حلقا إلا حلقي ده الخلاص هو كله سلاسون بعد daga haasi wax naga qabta oo wax naga qabta ayaan la nahay sidaa darteed aan waxaad arkaysay guriya de guriyaan lacag laga qaadin oo sharci lahayn ma jiro lacagtii inga qaada lacagtii dawladda naga qaada dawladda dhexe iyo dawladda hoose hata kuwa kirada loogu jiro ayaa xisaab xilmi lagu qaadaa laga qaadaayeen cashuurteen cashuurta bariga kuwa kiroyin ku loogu jiro kuwa dadkii lahaa isagii jireen mooyaane sandaqadaha laga qaadaa haddana wax alla wax alla noogu qabanayo oo lacagtaa la qaadayo dee dowladdu way leedahay bajeeyo kaloo fara badan way leedahay oo kastamyo kaloo fara badan way leedahay waxa weeyaan waa 3 kiiloomitir dooxa iyo ina garow wadadaadu intee adeegsanaysaa wadadan waxaan adeegsanayay إلا أنت تدخل السوق قليل ده. أي. أي. إلا أنت تدخل السوق قليل ونا ديكسينني. ساسون با. روح ساسون ما ضم مرام بان ونا ديكسينني. ما أنت وحن تاجنا هو ضدي نشكر حري سي حافظ الشيخ نور شيخ مبارك الله إذا عدا سيدات وضار كسان أرتو بهلا كد الله عي حافظ أنا نو سقالي تومي سنن دكنا مراي كحن تاهي ولي نمي سامري عد كي جاب حن دوني ماير كهدو لجيشتو ماير وحن سوق لنا صدق ذا maxaan ku raadiyay degmo ee cashuurta ugu bixin wanaag ee cashuurtoodu ugu wanaagsan tahay wadada idin oo adiga arkaya xaafada gacan libaax xildhibaanna male gudoomiyana male halka nalooga soo dhacayna waxa weeyaan waa gudoomiyaha iyo maxaan ku raadiyay xildhibaankii noogu ku qornaa xagan dhalinyartu garoon ma haysato garoonkii waadiga xirtaada ka dhigay wali garoon oo ma samayn hal wado oo kaliya ayaa xaafada dhan ee gacan libaax ma yaraad u samaysay marka ma yar waxaan kaa codsanaynaa wadada iyo xaafada gacan libaaxba inaad hoos u eegto degmooyinka kale iyo horumarka ka socda waan ognahay
نجمنا ليتان عشرة نعنا كبة صنبا لكن ماير وح وح هل كان دقي وحوي وما حلبان كوك قرن يوم الله هدا أذيعون صوت لابين بانو ملاين يا أما حاجة لحيلة بتك شو ندين عون مقرنا ساي كوك ولا دوسوا حنو شقيا إن حافظ دير الساعات هاي حافظ ده سوق على الباحة يا ما يرك ملاها حاجة ده ما بيسوي أجي هو بلا حساب يا وحن ما يرك عطينا دو دحيرة ساقد اللاعي إنه سوي ما دو حافظن يا أو ده هرجي سوق على الباحة إنه كور هيا ولا جو تسا سامنا جواردي دوي بربر تواح ولا بربرين وضع نمرة ما هينو يا وضع نمرة ما هينو حان خص عنا ما يرك هاي ما دو قدومي هاي وحبا قبل مايو وحبقان قدومي هاي وحبقان مايو يا حافظ دير هاي ما طبعا سوق صوب احنا هنا نكاد الله وددن حافظ الشيخ مبارك شيخ نور يا عباي يلا عدى يسكو حدا وددن مدوي بربرسنت صدن كيس انا الا سوق علي ودنك هل مر بال رك رك عيو دير لا ساري وددن واي باب احنا ما انتو سو جيدين باق ماير كمغالدا اون لين اي دغمدن غان لباح كاران حافظن كاران وددن انو جوجنا اد بي ودمنت ماير لا ميدون بين نكون دونتا يا عصر بحي البان يا دوت كي كسو دورتي بان إن عجار كي أتيجي سي مقالون يكلا قيب سطح حافظ يدنا إيهنا نو عصور تيدا هاي صنع أنا قلنا تيدا أنا إسكي وحق بسقو بلونه لا بد من دون بين نقول لا بد كي نقول سو نو سو شيء جدون تا ماير وحبوا جمع بهني أنا اسمه قرح بنا ما فوق قرح بنا عند السنة يدو دوين كي نسيدن يهين يدو دت كي أنا مري كرين أما دت كي كuche تبع ناس كده إنا بابورتي مرانة وحنو بهن لا هذا حافظ نو حا حا كuche رتاد دقمة دنو دقمة دو قع عصور تبضن له وضن وح سكو حدا سدح دقمو degmada gacan libaax la xalaatay ka joon iyo macalla haaroon hadana degmada hadana wadadana waa diga arkaysan iska daa wadadana wadooyinkii kala ka daran iyaguna marka waxaan halkan ka soo jeedin lahayn deema degmadan inay ka maaranto dawladdu hoose oo iyadu cashuurteed isku filnaasho ay ugu kabkabato oo aan cashuur laga soo doonan wadadana san arkaysan waa wadada weyn idaacada ilaa abaaye ilaa xaga gaadhe waa kuwidi hoosteedii waa meeshii ayaami ugu dambeysay xog baraha bulshada ugu jirtay haafadan ama degmadan gacalibax iyo eeriyadan cabaayba waxay ku jiraan haafadaha ugu cashuur bixinta wanaagsan leh waxaana degmada Hargeysa hadana meeyarka Hargeysa Cabdikari Axmed Moogo oo aad moodo inuu yahay meeyar taarabunkiis la ciyaaraya oo aan hoos u eegaynin meelaha noocan oo kale ah doox baad moodaa meesha waa doox runtii cidna oran ma soo wada Hargeysa ku taala dana waxaad moodaa meeyarku maalin kaliya taan halka imin baandhidnu xarki meeyarku gabi tagi inuu gabi tagi waxa uga habooneyd inuu gabiga yimaado soo booqdo bulshada la qaato waqtiga waay meerka oran mayn anagu ween madaxweynaha ku dooreynaa been u sheegimayna meerka waxaanu doornaa meeyarnimo inuu Hargeysa iyo degmooyinka looga shaqeeyo oo si cadaalad ugu shaqeeyo meerkii waxaanu leenahay intaad inay mooga ka qabatay gaalimaha kama qaban gaalimaha waa degmooyinka ugu dhaqaalaha bixin wanaagsan maadaama uu suuqyo fara badan ay leedahay wax qabadkaana kama hayn aanu noqonay dad baan haysta madaxweynaha aanu sheegayna meerka aanu sheegayna dhaqaale fara badan ba ka soo baxay xaafadayada oo aan ururinaa habeenna lagu miyeesho cashuurta dawladda waanan u bixinayna waxaanan u bixinayna in anaga waxna loogu qabto laakiin ma hayno dawladda kama hayno waxa maayirka markaan isnaana u taga oo maanta xafiiskiisa gala waana laga soo celiya idin uma sii deyso waxa la dib u noqdo waa la idin iman doonaaye ilaa rabadan ilaa xilliga anagu aan taagnay dawladda hoose wax wax noo qabtana ma hayno manaanan arag wada malihiin meel xanaana ma lihiin dawladdu anaga iyo maayirku wuu iska kaayay ilaabeen maayirkaana maayiradi kale ka horeeyayna wax noo yimid anaga xaafadeeda yimid ma hayno sida uun baan u nahay waan idin dooranay codka iyo ka soo baxday waxa la waxaan maanta idinka inaana ma jirto xafiiska waan tagaa inaan mooge sababta ugu weyn aad u tagtaa maxay waxay tahay baahida ay haysa ee wadada ay horeeyso in dad badan oo bukaan u xaafadeeda haysta oo buka oo dhaqaale haysan oo waxba haysan oo dab qashadan marka waxa weeyeen waxaan u dooranay maarkayga wanaagsan iyo madaxweynahayaga lama furbay ku yibaadeen anaga dooranay ilaahay aniga wadanka ha jabiyo laakiin waxaan leeyahay hoosana loo eego dhaqaale haday noqoto wada haday noqoto iskuul haday noqoto xanaana haday noqoto baahi kale oo bulshada qabaan haday noqoto in hoosna loo eegaan u jecelay dhibka aanu ka hadlayna waxay ahayd wadadan wadadan oo in badan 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 ka hadalay idinana iman weeyday qofna aanu maxaa ku dhacday hadduu naga xanuunsado maanta aanan dhakhtar geysan karin gaarigii aanu soo raacno oo aan ogolayn inuu maxaa ku dhacday inoo soo galo haddaanu dhimanno oo meydkayaga meel laga bixiyo aanan lahayn dawladda hoose waxaanu ka doonaynaa
oo sida dadka horeba yidhaahdeen aan ka doonayna in cashuur sayado waxna lagu qabto wixii ka dhimanna anaga nal weydiyo waxba nalooma qabto gudoomiye ma lihin maxaan ku dhaacid noo timaada ma lihin cid maxaan ku dhaadeen naga war haysa ma lihin waxaan doonayna meel maydkayaga laga bixiyo inaanu helo waxa halkan isku soo kaaya keenay eenu maanta isku soo baxnay dhibta naga haysata wadada wadadaasi waxa weeyaan wadada isku xidha ilaa naasa hablood ilaa idaacada waxa ka shaqo taga danyarta xaafada cashuurta badan laga qaado ee xisbiga fadhiisata ee idaacada fadhiisata dhibta haysata gaadhi ma soo maro lug lug ma socon karo gaadhiga saddexda habeenimo bilaabma ee mara tobanka subaxnimo ayuu dhamaadaa ceenaliyada u dambaysa qaada dhibta haysataana waa idinka arkaya jararkaasaa naga dilaacay waxay noqotay maxayda meel beri hore laga guurayo kale aad moodaa meel aanu marna ma haysano meel dadka igu mara ma haysano meel cag loo mara ma jiro meel baabuur mara ma jirto daadadka xaafadaha guryaha wadagala in badan baanu mooga eegaynay waxaanu ka cabanaynaa wadada ka soo baxda idaacadda ilaa kililka tagta waadna arkaysaa soddon sanadood baanu deganay halkaa intaa maayar la sameeyey iyo intaa mid la sameeyey midna nooma yimaado midna nama eego cashuur baana laga qaadaa lacagta waanu bixinaa wixii kalena laga doono waanu bixinaa dad halgamayaanu nahay dad wadannimada ku dhaeexan tahay baanu nahay waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne inaad noo dirto maayarka maayarku inuuna soo eego wadada iyada eego uu maro ayaanu doonaynaa guddoomiye aanu u tagnaa wuxuu dhahdaa wadiinama doonaa socda noomana yimaado been baa naloo sheegaa markaa madaxweyne waan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegay inaad noo soo dirto maayarku maayarku uu noo yimaado maayarku meesheeda uu arko markuu arka haddii alla yidhaa wuxuu noo qaban karo uu noo qabto waxaana ardayda xaafadan dhigata ka mid a baskii nooma soo mari karan wadadii oo wuxuu noodhanayaa wadadaynan ma soo mari karno baskii oon ku dhibanay adoon nahay ardaydii mudane muuse biixi cabdi oon halkan ka salaamayo iyo mudane maayarka mooge aanu leenahay wada hoosoo naloo eega adoon nahay dhalinyarta xaafada degan wadada kilirka oo wadada hanaloo sameeyo tuugtii way noogu daranta haddaan nahay dhalinyartii oo tuugtii halkana noogu gabanaysa hoosoo naloo eego adeega subaxii markaan tagno had aan soo qaadanay adeega alaabtii oo culus haddana waanu la soo lugaynaa baskii wuu naga weecday wuxuu maray iskuulka shishadiisa halkaasaanu alaabtii oo culus oonu dhinac walba ku sidno aanu la soo marnaa waxaanu gudbinaynaa cabasho haddaanu nahay hooyooyinka xaafadda marka baskaygii wadadii hanaloo hagaajiyo baskiina hanoo soo maro cabashaanu gudbinaynaa qofkayaga buka meel aanu marina ma hayno umushayada meel aanu marina ma hayno dadkii waaweynaa ma maro masaajidkii waa la daayey boholaha ka dilaacay xaafadayada gaaraha lagu soo eego waana la ilaabay macayirka waa loo tegey uu noomu imanin cashuur baana laga qaadaa dadweynaha xaafadda waxaanu leenahay haddii naloo iman waayo annaguna cashuurteeda waanu haysanaynaa ha nala ogaado hoosa naloo eego haddii annoy dadweynaha xaafadda baskayagayna halkaasaan maalin walba kala soo lugaynaa cabasho weyn aad u weyn baanu ka qabnaa wadooyinka xaafadda ku yaalla oo aada u wada burbursan oo aan maayarkii soo eegin dowladdii hoose soo eegin aqal walba cashuur baa laga qaadaa meherad walba cashuur baa laga qaadaa wax cashuur ahoo nagu baaqdaa ma jiro dee wixii aanu xaq u lahayn aan maayar kaa helo adoo mudanoo mahadsan wixii aqal aan kuugu lahayn aan kaa helo anugu la diyaar baanu cashuurta inaan bixinno waa nagu waajib annaguna waajibkaygii aanu lahayn ee muwaadinnimo aan helo wadooyinkaygii halkaasay wada dooxiyo ka wada jeexmeen biyihii baa kusoo wada fatahay wax ka xidhay wadooyinka doonayaan biyaha wax u sameeya standard biyu maraan wadooyinka laamiga u sameeya u baahan yihiin ciddu u sameyn lahaydna waa maayir mooge mudane maayir mooge waxaanu kaa codsanaynaa wadooyinka inaad naga hagaajiso weliba wadada halbowlaha ee kilalkii iyo lacadda u kala baxda waa wadada ugu muhiimsan ee isku xidha labada magaalo ee waaweyn isku xidha weeyaan 24 saacadood waxaa mara intaas oo gaadhi baa mara mar keliya ma kala go'do haddana marba way istaagayaan oo meel ay kala maraan bay leeyihiin wada weyn iyadoo ah bay haddana jaam uu noqotaay oo halkaa ku kala leexdaan oo bartaa isku hooya taagan isku hooya sugaan haddana waa wada weyn oo intaa leeg waxaa intaa celinayaana waa wadaxumada iyo god miidhan oo ka jeexmay iyo boholo ka jeexmay madane maayir waxaanu kaa codsanaynaa wadada inaad naga samayso cashuurtii wixii xaq nagu lahayd diyaar baan onlodhay maayir geesta kale muddooyinka u dambeeyey dowladda hoose ee hargeysi waxay waday horumarro xagga wadooyinka ah laakiin xaafadani horumarka wadooyinkaasi may helin cawlcadami c b a hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa